عدوغنا سومالي لانا مانتا دبر جب وين بيكوتا مالين بمالين تكسي دم بيسانا وحين نقارينا دور الشذي دم مانتا يقرورات السياسة دا هي أحزاب توفر حد بيقول تهاي كوميش شكي قرن كانوا وحكا صوصة أرنام مانتا هي قنا فر حد بيقول تهاي وفو اللي بيساقو النبت قلية دا يقرن نميدينا كف كرايا هكور هيدو أو ها إلالي النبت قلية دا قفو اللي بقى نعيسا وقسو تشيستو هل كان اه مدار كعيقال انترناشنال ايربوت waxa hadda soo gaaray warqadaha codbixinta ee doorashooyinka Soomaaliland kuwaas oo ah warqadaha lagu codeynayo doorashooyinka madaxda commissionka iyo waliba gudida gudiyada xisbiyada u qaabilsan ee commissionka ayaa halka jooga waxaana ay markaati ka noqonayaan soo degida waraaqaha Soomaaliland ayaa aaday doorashooyin iyada oo doorashooyinkaasi looga dareerayo 13 bisha November maanta taariikhdu tahay 19 bishii tobnaad waa maalin weyn oo qaranka Soomaaliland ku weyn waa maalintii agabkii ugu dambeeyay ama ugu muhiimsanaa ee doorashadu uu si nabadgelyo ah u ku yimid halkana waanu ku tirsanay iyadoo ay goobjoog ka yihiin xisbiyadii qaranka iyo ururadii asxaabta farxad weyn bay noo tahay in badan baanu ka soo shaqeynaynaa hawshan cadowgeena Soomaaliland maanta dabar jab weyn bay ku tahay maalinba maalinta ka sii dambeysana waxaynu gaadhaynaa doorashadii sidaa maanta baan ugu soo bandhignay danayaasha siyaasadda dhammaan agabka ku jira iyadoo min box ilaa ballot ilaa muxuu ahaa warqada ayaanu insha allah geedi socodka doorashada ugu soo bandhigi doonaa haddii ilaahay ka dhigo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waa ilaahay mahadii waxaanu leenahay bulshada reer Soomaaliland soo diyaariya kaarkii aad ku codayn lahaydeen annaga commission ahaan qorshaha iyagu waa diyaar doorashadana waynu galeynaa waxa kaloo aan idiin sheegaynaa maanta waxa bilaabmay si rasmi ah u bilaabmay kampeynkii xisbiyada iyo ururada dhammaan bulshada waxaanu leenahay taageerayaasha kala duwan xisbiga ay doonaan iyo ururka doonaan ha taageeraan si nabadgelyo ah ku muujiya shucuurtiina si nabadgelyo ah hadhowna ku codeeya ta ugu dambeysa muxuu ahaa Baytul Qasiidka waxa weeye doorashada oo si nabadgelyo ah inoogu dhacda annaguna waxaanu ku dadaalaynaa in doorashadu si xor ah oo xalaal ah ay aanu annaguna u diyaarino muwaadinku codkiisa u dhiibto idinkuna waxaan rajaynaynaa in si nabadgelyo ah u dhiibataan maanta waxa farxad weyni ah iyadoo commissionkii qaranku halkan joogo ay ku dhan yihiin wax kastoo dariiq kastoo la soo maro iyo shaki kastoo soo dhacaba in maanta uu dhammaaday oo wax dambe laga shakiyo iyo arrin dambe waxaanoo laga hadlaa iyo dadka xun had iyo jeer fidiya commissionka kordhinaya 3 bilood haddana ta kale soo saareen waxay ahayd commissionka bil kordhinaya waxaa soo dhamay inay dhammaadeen dhabarkayaga waxyaalood hore u duubteen pilot paperskii lagu codeynayay oo dhan commission qaranku waxay saareen awoodda inay nidaamkii iyo waqtigii loogu talagalay u dejiyaan doorashada inaanay marnaba dhaafin aad iyo aad baan ugu hambalyeyna waan ku faraxsannahay anu waxaan ku hadlayaa afkii ururada siyaasadda iyo xisaabta qaranka anay odayna mahan iyo doorteen ina maanta u hadlo aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa commission qaranka halkan jooga hawshoodii siday u soo guteen Soomaaliland waxaan leeyahay ka seexda nabadiinnu uun ilaashada doorashadu nabad ha inagu dhaco isxagashada aynu iska dayno is-ariyadka aynu iska dayno wax kastoo nabadgelyada inaga xumeyna aynu iska dayno shacabka waxaan leenahay idinkay ku jirtaa gacantiina cidda doonansaan idinkay ku jirtaa nabadgelyadana idinasaan idinkay ku jirtaan cadowga inagu farxinaa inaydaan ka farxin ee aad nabadda iyo wadajirka iyo midnaanta aynu ka shaqayno maanta farxadda weyn ayay tahay waxa weyn waydinka arkaya pilot paperskii dhabarkayaga yaallaan commissionku hawshoodii way gubteen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waananu ku kalsoonahay commissionka doorashada kolka ay qabtaan haddii ilaahay yidhaahdo natiijada ka soo baxda cid waliba way ku qasamtay waa danteenna cadaalad bay ku shaqaynayaan waanu aaminay way u dhaarteen qarankan kitaabka ilaahay bay u mareen tanu aaminsanay waa taa waxay wax ku xumaadnaana waa mid qura had iyo jeer waxaad aragteen dad badan oo la dhaariyo ama qof la dhaariyo oo lagaba yaabo inuu kolku dhaartay inuu qalad sameeyey aanu kitaabkiina qaban sababtu waxa weeyaan qofkan loo dhaariyay ayaan aaminsanayn kitaabka laftiisii waayo haddaad ku aaminto ilaahay dartii qofka ood ku aaminto kitaabkii uu maray kitaabkaas uu qabanaya laakiin haddaanad adigu aaminaysan ma muxuu qabanay isku mid baa tihiin marka maanta commissionka waanu aaminsannahay waanu ku kalsoonnahay xalay waxay noo qabteen shirkii ugu dambeeyey
علماء الدين كي جمهورية الصومال لان بي وقوة يران قبالادة او اي نوغو يران او دعاية او واندي يغان السيي او رضا سياسة السيي احساب تقارن كالسيي آدي آدبا نوغو ما هدنقينا سي آدي آدو ليل التران او كوميشينا رديو هراي كدو وانتي شقوين فربادان اي اي سو كرليين إشاء الله كوان كوا كدن بيانا وحا نوكرة جينا إنا إنا يغونا انتا عدي كسي كرلين دونان مركاو آدي آدبا نوغو ما هدنقينا waxaan soo dhaweeyneynaa weydinka arkay maanta doorashada uu baahday in loo dhaqaaqo waxaan leeyahay nabadgelyo ku codeeya waxaan leeyahay doorashadaasi nabadgelyo ku yugo ku gala waxaan leeyahay dadkiina nabadgelyada kala shaqeeya waxaan leeyahay ciidamada amniga gacan ku siiyay nabadgelyada inuu ka shaqeyno ciidamada amnigana waxaan leeyahay khaasatan booliska u sinnaada shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland oo cadaaladda ilaaliya oo nidaamka iyo xeerarka loo dejiyay sharciga xisbi walba ku dhaqa cidnaha uga naxariisanina haddii xisbiye tahay haddii urur tahay kaasa inoo dhaxayoo ku dhaqmayna kaasa dan inoo ah maanta farxad weyn bay noo tahay dhamaantay ururada siyaasadda iyo axsaabta farxad bay u tahay komishankii qarankana wax kasto saarna maanta iyagana farxad bay u tahay guul baa wadanku gaaray waxa leeyahay guusha ilaahay inuu ugu nabayo doorashada nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaamu calaa rasuulillaahi sallallaahu calayhi wa sallam maanta oo ay taariikhdu tahay 19kii bisha tobnaad 2024ka halka waxaanu ku joognaa dhammaan komishankii doorashooyinka qaranka axsaabtii qaranka iyo ururadii qaranka iyo saxaafadii oo dhan halka maanta waxaanu u joognaa arrin weyn oo aynu muddo ka soo shaqaynaynay dayaaradda halkaa taagan waxay sitaa qalabkii lagu codeynayay doorashada ee sensitive-ka ahaa sidaa 16,000 oo kiilo qalab ka kooban oo muddo laga soo shaqaynayay sidaa alxamdulillaahi rabbil caalamiin maanta waa maalin weyn waxyaabo badan oo laga sheekeynayay oo tashuusha oo suuqa la geliyey maanta way dhammaadeen oo way ka baxeen tashuushkaasi meesha wax weeyaan wax ilaahay loogu mahadnaqo weeye waxaanu shacabweynaha ka codsanaynaa inay iyagoo isjecel oo mid ah ay codeeyaan qofba halkuu doonu danta moodo uu u codeeyo annagoo komishankii axsaabtii oo ka midaysan howlaha ayaanu halkan taagannahay intaa yare inoo hadhayna insha allahu tacaala waxay inoogu dhammaan doontaa si sharaf iyo milgale idinkuna qof waliba haddii uu shacabka yahay iyo hadduu annaga yahay hadduu ciidanka yahayba ha laga wada qayb qaato intaa yar aynu isdhaafino insha allahu tacaala guul weyn ayaynu rajaynaynaa maanta waa la wada faraxsan yahay waa taa alaabti waxba kamay hadhina in sanduuqii lagu rido ayuunbaa hadhay qof waliba isagoo nabadgelyada iyo qaranimadeenna ka fikiraya ha ku rido oo ha ilaaliyo nabadgelyada qof waliba dhinaciisa uga soo jeesto aad iyo aad baad u mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xirmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afargees, haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland garaac xidig 225 afargees, kadib dooro 0 oo xirmada casriga ee Kaynaan. Waxaa kale oo biribirka u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afargees, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guuleysatay xirmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysa muddo 48 saacadood ah